waxaan doonayaa in aan idin la wadaago qiso aan markaa maqlay gabar aan wax isla baraneynay wax barashadaan hadda baranayo ma aha midki ka horeeyay ahayd waxaan doonayaa in aan idin ga sheekeyo waayo sababtoo ah marar badan baan ku fikiraa marar badan maskaxdeedu ku soo dhacdaa and I'm like you know Soomaalidaadana u sheeg waa intaas iyagana u baahan yihiin inay ii sheeg ogaadaan markaan jaamacadda bilaabay waxaan la bilaabay ii sheeg dad tira badan jaamacaddu markaa waxaa loo kala qaybin jiray gruubyo oo wiigii mar lala kulmayo gruubka waxaa noogu jirtay naag wax nala baranaysa oo da'deeda markaa naga weyneyd aad bay noogu weyneyd waxaan ku qiyaasayaa da'deeda markaa inay ahayd 43 naagta naag aad u aqli badan bay ahayd aad bay waxbarashada ugu wanaagsanaan jirtay qof aad u taxadir badanna way ahayd qisee nooga sheekaysa mar anagoo ka hadleyno cudurka loo yaqaano sokorta qisada ilaa hadda maskaxdeeda maysan ka bixin waxay tiri markii laga hadlayay horta sheekadu waxay ku bilaabatay cudurka sokorta markii laga hadlayay way ooysay way ka baxday qolka cabaar bay banaanka taagnayd macalimadii baa markaa u baxday sidii naagta ula soo hadasho waxaan moodaynaa macalimada markaa inay la soo laabanayso naagta macalimada keligeed baa soo laabatay anagana waan fahamnay in waxay ku saabsan tahay waxaan isdhaahnay malaha qof baa sokor ugu dhintay mase waalid waxbay soo xasuusatay haddee macalimadu markaa soo laabatay da'miinis naagta aad bay maskaxdeeda hadda ii sheeg u mashquulsan tahay wax doonaysaa inay iska saarto dareemaha wixii doonaysaa basically inay ooyso naagta kumaysan soo laabin meesha waxaan ku fikirnay markaa waqtigeedii iskaga baahan tahay next time bay imaanaysaa waa maxay next time waa ii sheeg wiika dambe talaada mase arbaco I don't remember waqtigaa lahaan jirnay markaa groupkaas aa ku wada sheekaysan jirnay way soo laabatay calaa kulli xaal next time markaaba waxay tidhaahday iga raali noqda inaa ka tagay cashirkii waxaan doonayaa inaa idinka sheekeeyo sababta aan uga tagay waayo waxaa isoo martay la dhahaayo trauma cudurka sokorta markaan maqlo waan naxaa arrimo badan bay isoo xasuusisaa taa u keenaysa markaa inaana dareemahayga celin karaynin laakiin haddaad doonaysaan inaa idinka sheekeeyo marka hore ii ogolaada intaa ka sheekeynaya inaa oyn karo waxaan isku dayaynaa maadaama lagu dhaahdo arinta taraawma isoo marsiisay inaan ku dhahno ma u baahnid inaan noo sheegtid it's okay laakiin naagtu waxay tiri may waan doonayaa inaan ka hadlo maadaama idinka hospital ka shaqeyn doontaan mase aad waalid noqon doontaan way u baahan tahay waxa inaad ogaataan dad badan oo waalid ahayn baa lagu jiray ani markaa gabadheeda way ii joogtay ardayda swedishka inta badan iyagoona ilmuhii weli dhalinaya jaamacadaha aadaan inta badan soo inta lagu jirta ani ayada unbaa hooyo ka ahayn hadda xasuuso laakiin iyagoo kale noogu yaraa sheekadii bay markaa inoo bilowday inay nooga sheekeyso waxay tiri gabadheedu da'deedu waxay ahayd 14 jir waxayna dhiganaysay iskuul gabadheedu aad bay u buuraneed gabar ciilan bay ahayd yacni ciil iska yara hilib leh bay ahayd waxay samayn jirtay markaa waxaan muddo yar ku arkay gabadheedu oo caatowday laakiin caata aad looga naxo muusan ahayn waa ku yara farxay inkastoo aan awalka hore dhibsan jiray ciilkeeda tirada badan markaan arkay siday gabadheedu u soo caatoonayso aad baan u farxay muddo yar haddana markay kasoo wareegatay aad bay u sii caatooday maskaxdeedii waa fikirto waxaan isdhahay gabadhaada amay qabtaa cudurka loo yaqaano anorexia dadka aana garanayna markaa cudurka anorexia waa dadka ii sheeg maskaxiyanka u xanuunsan oo doonayo inay caato noqdaan markay miraayad isku arkaan iyagoo caato laflafa ah isku malayaan weli inay ciilan yihiin marka arrinta waxay ku xaliyaan inay maalin walba almiiteeyaan oo almiite aana joogsi lahayn cuntada iska jaraan mase cuntada yar oo aana faadka lahayn cunaan iyo in farta isgeliyaan si ay mataks kaga soo saaraan anorexia baa la dhahaa googleka hadda ka baxa kusoo qoro waad arkaysaan sabre idinka nixiyo cudurkaas bay markaa ugu sheekaysay gabadheeda waxayna ka cabsanays gabadheeda inay cudurkan wadato waxay tiri anigii aabeed baan arrintii ka wada hadalnay gabadha marar badan baa kusoo qaadnay maxaa keenaya inaa sidaan u caatoodid muddo gudaheeda way carootay hooyo eeg bay tiraahday saxankii bay soo buuxsanaysaa agta inay ku cunaysaa taa oo keenta markaa anaga hurdada inay naga tagto aan ku heshiina marna aabaha inuu seexdo haween marna aniga inaan seexano si aan u ilaalino habeenkii inay matagtay in kale taa oo keentay weliba asxaabteeda markay raacayso inaa gabadheena gadaal gaariga ka kaxaysano aan soo egna waxay samaynayso intay asxaabteeda daba socoto iyo intay u socotoba majidkii kuma tagaysaa maxay qarinaysaa maxaa kalifaya gabadha in ay aad u caatoodo maadaama in muddo gaaban arrintii kasoo wareegatay oo aanan arkin wax kalifaya inay gabadha caatoodo baa waxaan ku heshiina markaa in aan dhakhtarkii wacno dhakhtarkii baan wacnay waxay dhakhtarkii balan noo qabteen ilaa 2-3 wiik kabacdii waayo wax dhibaata oo markaa aan ka sheegi kara gabadheeda muusan jirino waxaan ku dhahay keliya gabadheedii baa caatooday iskuulkii baa warwalay oo maamadii soo wacday waxayna ku dhaheen gabadhaadu walwal baa naga hayo saala adligeeda waxaan u wacnay qolada socialka ah si arrintaada loo dibraaco oo loo ogaado gabadhow waxa haya
أيضا مركا ما مضى وحي كلها ذا أنا جا كلي وحن دوني قبل يدعى في مات كيد وح كلام أنا دوني هذا وح وح إمرجنسية وأن أركي يا ميسن إيه وقبل يدوع عارف ما تقبتا ويقص ليسا ويفرح صنتا أفر لا تسع وإن لا قيارة يسا فيلم كيد يداون يسا كلي وحن أركي أنا قبل يديني عتو يسو مالين مركي كان النت مركا الوقت جي أو هوسبيتال كي لا بكي ماي بين قبل يها مر وحي بلاودي إني متك أنا جوكسنين متكتو علاشی قبضانی سویح کل دار علاشه وی متقی وی متقی سه مدامی متق تهای وحی سن عیده جوری اسک کینین اولت کی آرکیان مرکه هاید وحی لذا کمان ولولین متقی دو وحنا کوفی کینین علاحنون اون تهای عرور یاریار نوان هستایو وح کو آرکی جر عرور یاریار ویان جوری دو مرکو حیوتی رو های وایران نصنایا وسیحنایا سرته تختی وی سیحته سرته مرکی جوری دار مرکه کسوا کعدهای به ما مدن لذهای به وحی تیری اسحابتی دارم دا رباینا اتوگو جوری مرکه وحی جرتی لذهای درسک آی جوری دو مرولبو لالوگین جرتی وقت اسلقه دن جرین ما دام ما تختی اسن جرین جوری سایر راناتی وی بحثی جوری صاحب دیدا اتوگیای دهدو درسک آها مرکه ما مدن وحی کل لذهای داخل دیدا وحي كو آدن تهي ماشي لاميقا إي قبولي دي انت بضان مرتق مركي أسحاء التيدو تهيسو أنيقو نوحان دقايا بيلاد هاي ألاب داقادان كسي فيري قبولي دي أويدو سي سعطو وان أرياقي وان داوني يي انت سي سعطو كبعد بي قبولي دي هالمرد عدي وحان مودي إني كفتي وان قسلي وان صو يرسي كده داقادا وان صو إيغي قبولي دي موكي استاقي سو ماشي إكو دعدي وحي أنك عندك كوها هنا سيدة يبان أرطية تري قبل دي أنا أتجي قبل دي وابا ما بسوا أي كرتبه ويكلا دعسنتها إلى كم وين نفسنا يسا تلفونك جوري جاوك صوت تجي تلفونك منو أردام مس قبل دي ده صاحن بارا هدان قبل دي صاحن بارا وقت بيقع هذا نساينا هو أردو تلفونك سوا قبته هداس قبل دي كصوت تجي تلفونك أصوا أردو سي أنا أوع خلاص إمرجنسية قبل دي ده ما إلا هو صوت تجي وان أرضي إن هذا هوري كذا لا أرضي عابي يا عابي يا بحال قفي جا أركي مال ده قفكي بس يقصه أرضي تليفون كيس وقبتي وحو عي قلادي إمرجنسي جا وحنا نسي وناك ها هوسبيتال كينو إنه دوا هوري إنه جي إمادن كوي أمبلانس كها قبل دي دي بمشي جدك كوس وقبتين مركو إمرجنسي إنه إمادي وحي ترينك تانو أت بانو استرس هوري كذا لبان وار أرضي وان أو يي وان خيلي ما حسوس تا وحي ماشي كسميين وحي كذا عي وحو مير كيغا صوغ كعاي مركي آن دختار كغبريدة لچوغي هال كانا وحان كو عركي اوضي ييغا إيه فاميل كيغا وحانا لغو ييري عنوك تادي وحي كو جيرتا كومو وحي ناكو سيغا تاي أرغان كيدو دان حبنيه دو لن استاغان حد دو كاما سينكر نجواب تاي عنوك تادي سيدي نخون كرتو لكي واينا سوكتان كومي كو جيرتا هادا نصيب وناك مددي بقبلي دي وكو قولي ستين إني كعيان نوحان لسيي وح مال إيكو نفسة تبي وقليين طبانا وحيكا قليين إلا يعلوشا قبلي دي وحالي قودة هاي وحي كسيقة تاي إني جيري يوتو بلاد هاي ناكتان اسمان اللهين مالين تا إني قبلي دي نولوشي دي إيسو لابان دونتو مركو وحي يربان ربا إنا كو يرا لابتو ما مدو مركو هوريتو مركي أركيسي قبلي دي إنو إسبدل كدعي إسبدل كووينا إكتوحو أها قبلي دي إني عاتو دي دو مركو مثلا رجع مركي كده عن عذرك لو يخان سكرته وضد وينه عبان كرو كده هاي هالك أي هالك بدريمة يا إنسان إنسان بدريمة لكن عرورته مركي كده عذر عذرك سكرته ما دريمة يعني وحصلن وحوين وما أركان واي عرورته جركو ذي بحبه بس ميسين يا بدي بتوين بدن نصاب هذا مرام بكتيريا قالوا وحول بقالوا حنون وتركي إذا أنت بدن عرورته بحنوس تما حنوس تندت كوين كسرك دفاعي نو وسوي نادي وصا كوري ما فهمي سا عروت ماركا وحاوي لقب ستاي لباتوين كود انت بدن مشي اغنايا وحا لغي يابا عنو قوي يرونا هاللينو كودو هوي انت احرونس هوي علوش احرونس اي قند دي سينا ادي قاري تودا دالو هوي ايه محاكولو عنو قيقو قندونا يا داس واي ابي لاهي هوي نوغا لغي سي اوحو البودرين هورتا عشر كاسي دان اوبرت وليقي عشر كالو مبارن الحمد لله ناك باي شاك دريميه دان اوغشا كيسي اي قبالي aan doonayna cashir ka barto inta badan markii laga hadlayo cudurka sukarta waxa lagu fikirayaa qofkan uu oomay biyo badan buu cabay laakiin markii aragtay dhanka caatada inay ka hadashay gabadheeda sidii jirkeedu isku bedelay jaa waxay noqotay markaa cashirkii markan baranay ina gudhiis u sii galan ogaada maxaa keenayo inay gabadhan caatoodayno si markaa ka duwan baad u baranaysa hadaba hadda ka horna cudurka sukarta waan kaga soo hadlay youtube kayga waad ku laaban kartaan
anagu ilaahay wuxuu nasiiyay wax loo yaqaan insulin waa hormoon jirkeena kamid ah weeyaan insulin taa waxa lagu talagalay walaal dhiigu inuu imaado oo hadhow dhiigu ka qaado sokorta sokorta markuu ka qaadana inuu sokorta u geeyo xubnaha u baahan sokorta jirku ma noolaan karo sokor la'aan dhibaatada jirta waxay tahay marka dadka cudurka ku dhaco ii sheeg loo yaqaan sokorta siiba cudurka type 1 ka loo yaqaan insulin toodu waxay gaaraysaa heer aysan shaqeynin bo masa heer aanay soo bixin bo taa u keenaysa marka sokorti inay ku wada aruurto dhiiga taa u keenaysa marka dhiiga inuu sokorta ka wada qaadmin oo xubnihii u baahnaa sokorta loo geeyin soo marka dhanka caatada ku soo laabto qofka muxuu caatoobayaa wuxuu caatoobayaa waxa taa walaalo jirku markuu waayo sokor uu imaato kombensaqoon wax la dhahay buu sameynayaa wuxuu leeyahay maxaan samayn karaa si aan ku badbaado hadhow wuxuu bilaabayaa jirka markaa hilibkiisa caadiga inuu jarjarto uu si uga helo energy halkan jirkiisa caadiga hilibkiisa fatkiisa buu jarjarayaa si uu sokortii halkaa uga helo adoo marka hadii fadki yara aad haysatay lagaa jarjaro maxaa kugu dhacay waad caatoobaysa hadii fadki la sii jarjaro uu jirkii uu arkabay inuu energiga halkaa ka helayo marka dhibaatooyin badan baa imaanayso waxa jira keto acetosis la dhahay garan maayo waxa af soomaali lagu dhaho jirkii markaa wuu sumoobaysaa markay sumoodo xubnaha waaweyn buu gudbaysaa sida maskaxda sida kiliyaha inta badan dad badan buu xajiray inta badan maalaga dad badan waxaa jira haddii ay sokortu aad ugu kacsan tahay ma maqlin miya dadku dhahayo kiliyahayga dhibaato laga soo sheegay mase dadku dhahayo indhahayga dhibaato laga soo sheegay mase dadku dhahayo sokor qoomaadan arkmina ku dhahayo lugeegii nabarkii ka soo baxay ma wareysanayo waa dadka inta badan sokorta dhibaatada ay ka gaarsiisay xubnaha kale waan jeclaystay sheekada inay idinla wadaago waayo aniga mar walba waxaan ka fikiri jiray marka sokor laga hadlayo qofku wuu oomayaa wuu kaadinayaa haddana caruurta inta badan haddii uu oomaanaya hadday kaadiya ama wuxuu kuleeyihin hooyo marar badan baa kaadiyay may hooyo marar badan ba may kuma dhahayaan yno soo marka daas waa ugu fikiri waan jeclaystay idinka xataa inaan idiin sheego aniga si kale hadda u fikirayaa marka caruur arko mase haddaan doonaya inaan caruur ii sheeg caawiyo mase dhakhtar kula kulmo waan ogahay waxyaalaha ka fikiraya ay know caruurta inta badan ma hadlaan so maadaama sokortaba ka hadlaya hadda waa idinku sii darayaa si aan idinka iloobin haddii ay jirto ii sheeg hooyo cunugeedii sokor qabo hadda waxaan ka hadlayaa sokorta la ogyahay in la qabo taa waxay keenaysaa marka in dhakhtarku kuusoo qoro insulin inaa siisid laakiin walaal qofka hadduu caruur yahow sida weyn ahayn uusan islaalin karin caruurta horta maxaa lagu yaqaanaa digdigdigdig meel walbu orod inta ka bax intuu orod maxaa dhacaya marka haddaa meel buur orodido ii sheeg dhaqdhaqaaqaagii bato iyo orodkaagii bato de sokortaada way dhacaysaa haddii ay dhacdana maxaa dhacaya oo aadan ogeyn calaamadaha lagu garto inay sokorta dhici rabto waad suuxaysaa dad baa xataa xunba afka ka keena soo marka waalid ahaan marka waxa ku wanaagsan haddii cunugaaga hadda sokor laga soo sheegay mase aad ka ogtaa inuu sokor qabo horta cunugaaga aad ha ugu celcelin inuu socodkiisa bato iyo orodkiisa ilmaha ma doonaya in naqaska lagu dhejiyo but at least waxaad samaysaa ishaada ha kuusii yaro dheeraato haddii ilmahaaga la siiyey geedka sokorta lagu ogaado ma aragte bahala inta lagu dhejiya jiro oo aad sokortiisa la socon karto mobeelka lagu xiran karo aad kala soconaysid halkaabaa kala soconaysaa haddii africa joogtid marka aadan waxaa haysan aad cunugaagan ka ogtaa inuu sokor qabo markuu yaro orordaba soo xasuus inuu wax yaro cuno mase wax cuno si ee marka sokortiisa aad hoos ugu dhicin insha allah soomaaliya aad baan idiin jeclaa ii baashaala